booqashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Sisi uu ku tagay New York ee uu uga qayb galay shirka golaha guud ee qaramada midoobay ayaa waxaa ku weheelinayay madaxda sirdoonka ee dalkiisa Abbas Kamil. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018 ayaa Sisi waxa uu sirdoonka dalkaasi u magacaabay General Abbas Kamil kadib wareegta kasoo baxday madaxtooyada xilkii looga qaaday General Khalid Fawzi. Abbas Kamil waa ninkii 26-aad ee madax ka noqda sirdoonka guud ee dalkaasi oo ah hay'adda ugu awoodda badan Masar. Abbas Kamil waxa uu dhashay sanadkii 1970-kii waxauna ka baxay kulliyadda dagaalka sanadkii 1987-kii wuxuuna bartay taangiyada. Abbas Kamil waxa uu ka mid noqday sirdoonka dhanka dagaalka ee Masar ilaa uu markii dambe guddoomiye ka noqday xafiiska mukhaabaraadka dagaalka ee wasaaradda difaaca. Kamil ayaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka qariya sirta Sisi ee gacanta midig u ah, sababo la xiriira in uu aad ugu dhow yahay madaxweynaha Masar iyo in uu saaxiib la ahaa muddo dheer oo Sisi uu soo qabtay xilal kala duwan. Kamil ayaa ka soo muuqday kiiskii la xiriiray in madaxweynihii hore ee Maxamed Mursi uu sirta qaranka la wadaagay Qatar asagoo madax ka ahaa guddi madax bannaan oo baarayay kiiskan oo lagu eedeeyay Mursi iyo 10 kale oo ka mid ah ururka Ikhwaanul Muslimiin in ay sir u gudbiyaan dalka Qatar. Madaxa sirdoonka Masar ayaa kaalin weyn ka ciyaaraya arrinta dib u heshiisiinta ee dalka Masar. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Warkistar TV.